kulmiye horta isagii ba saqiirayba afar qof ba ku haaray kulmiye markaa waxa ku dhacday khaayraad isagii kulmiye ismooday in cudud leeyahay ayu kulmiye cidiba ma joogtaba marka kulmiye maanta isagu ma go'aamin kara doorashooyinka sida uu soo kala horeeyaan laakiin waxay ino jooga commissionka doorashooyinka qaranka waxaan maanta aniga gudoomiye ku xigeenka gobolka Murwood Jeexe xisbiga cadaalada dareel ku xidha waxaan maanta halkan ka diraya fariintii diiwaan gelinta cod bixiyayaasha oo 28ka bisha December inooga bilaabmi doonta dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Murwood Jeexe u soo jeedinayaa inay qaataan oo aan ku wacyigelinayaa inay qaataan diiwaan gelinta kaararka waayo codkeenu waa muhiim qarankeena qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu soo maray marxalado kala duwan maanta waxaynu ognahay in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo one man one vote waxaynu kaga fiicanahay wadamo badan oo dunida ku yaala wadamada badan waxay nagu majirtaan wadamadii horumarka lagu tuhmayay Soomaaliland waxay ku majirtaan inay tahay wadanka dimuqraadiyadda sida darteed waxaan bulshada u soo jeedinayaa isbeddelku inuu farteena ku jiro maanta waxaynu ognahay diiwaangelintii hore doorashooyinkii isku sidkana ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka inaanay dad badan kaarar badan qaadanin sidaa darteed maanta waxaan bulshada u soo jeedinayaa inay qaataan kaararka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay la shaqeeyaan howlwadeennada commissionka ciidamada ammaanka iyo dhammaan cid kastoo diiwaangelinta ka shaqeynaysaba sidaa daraaddeed waxaan leeyahay bulshada Soomaaliland oo waxaynu bulshooyinka kale kaga horeyna maadaama inkastoo aynaan ictiraafaynin haddana dalal badan ba inaga qadayda doorashooyinka oo inagayna weydiiya siday doorasha u dhacayso iyo sida la isku diiwaangeliyo gudoomiye xisbiga kulmiye oo dhowaan hadlay waxuu sheegay in doorashada diiwaangelintani inay tahay diiwaangelintii lagu geliyey doorashada ururada in idinka ka xisbi ahaan amba xisbiyada ku midaysan mucaaradka idinka diiwaangelintani maxay la tahay doorasho nooceeya laga dhexli doonaa ama la tahay ama doorasho nooceeya looga socdo marka diiwaangelinta la qabto bismillaahir rahmaanir rahiim walaal cawl waa adiga laftarkaagu waad garanaysaa qof walba garaadkiisa uu garanayaa doorashooyinka xeer baa lagu gala doorashada distooriga madaxtooyada xeerarkeedii nidaamkeedii waa u dhameystiran yahay marka inta la fuulo ereyada doorashada madaxtooyada waxa aniga igala fiican in doorashada madaxtooyada la galo mowqifka isbahaysiga xisbiyada mucaaradkiina waxa weeyaan voteriska iyo diiwaangelinta waxaan ugu galeynaa doorashada madaxtooyada kulmiyana kulmiye horta isagii baa saqiirayba afar qof baa ku haray kulmiye markaa waxa ku dhacday khaayraad isagii kulmiye ismooday in cudud leeyahay ayuu kulmiye cidiba ma joogtaba marka kulmiye maanta isagu ma go'aamin kara doorashooyinka sida uu soo kala horeeyaan laakiin waxay inoo jooga commissionka doorashooyinka qaranka kaasaana inoo kala sheegi doona doorashada soo horeysa doorashada soo horeysaana waa taa xeerkeedu u dhameystiran yahay ee xeerkeeda baarlamaanku soo ansixiyey taasaana inoo ah doorashada inoogu soo horeysa insha allah xisbi kulmiyana waxba inooma sheegi karo cawl cadami iyo sadaam CBA magaalada Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكلش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها